marka hadduu maanta wasiir noqdayn in intaas xirnaa ayadana waa soo dhaweynaynaa waa wax lagu farxo waayo xilli ay maanta dalka dhacday magacaabista golaha wasiirada cusub ayaa waxa wasiirada la soo magacaabay ka mid ah Muqtar Robow Abu Mansuur tan iyo 2018 waxa uu xirnaa Muqtar Robow Abu Mansuur dowladda mudaxweynadeedu dhamaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Robow ayaa ah hoggaamiyaha labaad ee ururka Al-Shabaab hase yeeshay dowladda Farmaajo ayaa u taxabtay xabsiga xukuumadda Xasan Sheekh ayaa Robow ka soo deeyay xabsiga sidoo kalena waxa uu magacaabay wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda federaalka Soomaaliya arrinkan ayaa ku soo aaday xilli dalka Soomaaliya ay ka jirtay amni darro daran hadaba bulshada ku nool degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxay siyaabo kala duwan uga hadleen magacaabista Muqtar Robow iyo sidoo kale in loo magacaabo wasiirka diinta iyo awqaafta Bismillaahir Rahmaanir Rahiim magacaygu waa Cabdullaah Cadbootaan waxaan joogaa Gurceel waxaan ka mid ah dhalinyarada reer Gurceel waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa golaha wasiirada ee maanta uu ku dhawaaqay Ra'iisul Wasaare Xamse golahaas oo waqti badan la sugayay dadkuna waddankuna uu aada ugu baahnaa inuu helo xukuumad taya leh taasoo dalka ka bixida saameynta ay ku yaalatay xukuumad la'aanta taasoo dadku aada iyo aada ugu sugayeen wax badan oo rajayn laga filayo xukuumadda inay dalka ku soo koriso xukuumadda la magac baxday dan qaran waa rajaynaynaa inay Soomaaliya ay gaarsiiso meel hadda ka fiican sida horan si ahayn inay gaarsiiso rajaynaynaa insha Allah marka horta mar koobaad oo mahadcelinayaa ra'iisul wasaaraha mar saddexaad waxaan ugu mahadcelinayaa oo aanu aad ugu aqaano ninkii leedahay wasiir fiqi oo laga dhigay arrimaha gudaha iyo wasiir Muqtar Robow oo laga dhigay wasiirka waqafta arrimaha diinta oo ognahay in aad wax badan garanayn inuu yahay fiqi oo ognahay meeshan galmudu waxay tahay inaan loo sheegaynin iyo macnaha xaaladeeda la socdo oo uu ah bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Axmed Maxamuud Guuleed kaftan waaye oo Gurceel jooga aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa wasiirada maanta lagu dhawaaqay muddo la sugayay waxa weeye wasiirada Soomaaliya dowladda federaalka muddo la sugayay marka hadii maanta lagu dhawaaqay waa soo dhaweynaynaa hadaan nahay bulshada rayidka maxay yeelay waxaan waa qor isku dhiib dowlad hadaan maqasho aad baa bulshada u sugaysay dowladda Soomaaliyeed in la dhameystiro oo ra'iisul wasaaru oo xukuumadiisa iyo wasiiradiisa ku dhawaaqo waxay qaadatay saddex bilood ayay hadda ku dhowdahay marka maanta haddii ugu dambeystii lagu dhawaaqay waa soo dhaweynaynaa bulshada rayidka hadaan nahay waa soo dhaweyn maxaa yeelay waa dhismihii iyo bilowgii iyo shaqadii dowladnimada waayay marka aad baan u soo dhaweynaynaa waad mahadsantihiin wallahi taas siyaasad weeye siyaasadda waa ragga 40 sano xirnaa kabacdina madaxweyne noqday marka waa meerta meerta la yiraahdo waa siyaasad siyaasaddu waa silsilad way wareegaysaa marka xarigga iyo waxaas waa siyaasadda xargeheeda iyo dhibaatadeeda waaye marka hadduu maanta wasiir noqdayn in intaas xirnaa ayadana waa soo dhaweynaynaa waa wax lagu farxo waaye waa hadafkii lagu xiray oo intaas uu raadinayo uu helay waaye micnuhu marka inuu bulshada hoggaamiyo waa soo dhaweynaynaa bismillaahir raxmaanir raxiim magacaygu waa Shafiic Xasan Muuse waxaan ka mid ah dhalinyarta Gurceel ku nool run ahaantii haddii aan maanta ka hadlo warka cusub ee dhawaan soo baxay ee kasoo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha kaasoo ku saleysan xukuumadda cusub ee la shaqeyn doonto ra'iisul wasaaraha horta run ahaantii annaka markii ra'iisul wasaaraha la soo magacaabay waan soo dhaweynay oo si fiican aan ugu farxnayo ra'iisul wasaare wax badan bedela aan rajaynayn inuu noqdo ha yeeshee maxaa la dhihi jiray wasiiro fiican oo maasha allah waxtar leh oo wax ku ool lagu magacaabay sida wasiir Abshir Jaamac oo kale iyo wasiir Fiqi oo kale wasaarada fiican uu soo magacaabay waa uu ku mahadsan yahay laakiinse meelo badan oo dhaliilo ka jiraan aa jirto sida meesha ugu weyneed ee Soomaaliya meesha dhan ay ka askunto waa diinta maadaama ay tahay dad muslim oo 99% haddana waxaa moodaa meeshii nin maxaabiis ahaa oo adiga waqti dheer xabsi ku jirayo u eedeysanaa maxaa la dhihi jiray arrimo argagaxsanimo in misna meeshii laga sugayay in cadaalad iyo xukun la soo saaro kulli maxkamadda la marsiiyo misna aan helno warkiisa cadaaladdii diinta u qaaftay dhameed in looga dhigo wasiir ma ahayn kulli mid aan sugaynay balse waa arki doonaa sida Soomaalida kale iyo bulshada kale ay uga falceliyaan sida kale xukuumadda inteeda kaleeto maasha allah wax dhaliilo ma lahan way wanaagsan tahay Axmed Faarax Maxamed SMS TV Gurceel Hayat Market Hello, assalamu alaikum, baadeeb.com
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ولا سدوا. واندوا هاي ولا الدلب كي من سو جاري. الدلب كهذي من سو جاري. هذه هذا وما سنتين يسو دي بإن شاء الله. إن شاء الله وكل سو هذه ناسين ناسين. هذا وما سنتين ولا thank you. دريقان مرواي روب أيه جودة أيه دروس تادي للابيو وحكاستا دنينا يصدلبو دلبو أو كوري جادة دقيقة بي كوي معنا دلب كهذا دلب كهذا عدريس. thank you. حياة. حياة وين الدقيقة؟ وحين تحسد إعرف فاين أنا كل حريد تلفون هذا شاشة كهذا موضة. أما لسه دك أبكا أديك.com.